madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane Cali Daahir Ciida ayaa magaalada Dhuusamar Rabe caasimadda dowlad goboleedka galmudug ka daafuray maanta shirka amniga dowlad federaalka dowlad goboleedada iyo booliska shirkan oo muddo 2 maalmood ah soconaya ayaa diirada lagu saarayaa amniga dalka sida xoojinta amniga la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta booliska waxana ka qayb galaya wasiirka amniga gudaha dowlad federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wasiirada amniga galmudug Jubaland Koonfur Galbeed iyo taliyaasha booliska dowlad goboleedada dalka madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane Cali Daahir Ciida oo si rasmi ah u daafuray shirka amniga dowlad federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada ayaa dul istaagay ahmiyadda uu leeyahay in shirkan ay marti geliso galmudug tahay in maanta caasimadda Dhuusamar Reeb caasimadda galmudug ee Dhuusamar Reeb uu shirkani muhiimadda intaan leh uu ka dhacayo annaguna waa ku faraxsannahay inaan hosti garayno martidan iyo shirkan muhiimka ah waa ka mahad celinaynaa intii noo dooratay in shirka sanadkan uu halkan ka dhaco waxaanu rajaynaynaa ilaahay intuu yiraahdo in waxyaaba waaweyn ay shirkani ka soo baxaan sidaa wada ogtihiin amnigu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosha biniaadamka xataa cuntada waa ka muhiimsan yahay qofku hadduu amni haysto waxyaabaha kaloodan markaas uu matanana ka fikiri karaa maanta ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto indhahooda waxay ku soo jeedaan Dhuusamar Reeb iyo shirkan wixii kasoo bixi lahaa muhiimadda shirka uu leeyahay darteed sidaa daraaddeed doodaha idin dhex mari doona iyo inta uu shirkan socdo shaqada aad qaban doontaan waa shaqo guud ahaan soomaaliya muhiim u ah madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadana ay idin wada fiirsan doonaan intaa bacdigeed waxaan ka mahad celinayaa dadaalada wasaaradaha amniga iyo tarisyada booliska ay sameeyeen muddooyinkii dowladnimada soomaaliya ay soo badbedelaysay laga soo bilaabo xukuumaddii ama dowladdii cabdiqaasim salaam xasan oo aan ogeyn booliska soomaaliya levelka uu marayo hadday tahay qalab iyo hadday tahay dareys iyo hadday tahay shaqaba Yuusuf Cali Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda amniga federaalka ayaa dul istaagay ajendayaasha looga hadlayo shirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee maanta ka bilowday magaalada Dhuusamar Reeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug istaagay inaan wax ka yiraahdo ujeeddada shirka wadatashiga ee horumarinta amniga ee wasaaradda amniga iyo taliyaha booliska labada heer shirkani waa shirkii caadiga ah shirkii caadiga ah ee ku kulmi jiray wasaaradda amniga gudaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo taraska ciidanka booliska Soomaaliyeed labadiisa heer shirkani wuxuu qabsamaa saddexdii bilood ba mar kani waa kii labaad aynu ku qabanay oo dowlad goboleedka galmudug kii ka hore waxaynu ku qabanay dowlad goboleedka Jubbaland inkastoo ay xoogaa yaro dib u dhaceen oo waqtiga loogu talagalay inuu qabsoomin laakiin waxay noo suurto gashay in maanta aynu joogno dowlad goboleedka galmudug oo aan rabno inaan ku qabano kan labaad insha allah waxaan rajaynayaa kan ku xiga isagoona waqtigiisa dib u dhicin inaanu ku qabano meesha kale inuu ku wada heshiino oo ay suurtagal ay tahay ujeedada shirkani ama wadatashiga horumarinta amniga wuxuu dabaqan yahay saddex arrimo badan tan ugu horreysa waxa weeye in aan dib u fiirino shirkii koowaad wixii ka soo baxay maxaa nooga qabsoomay maxaa gaabis galay maxaynu ka hadli doonaa ayaynu rabnaa inaan hore u sii wadno update garayno tan koowaad waxa weeye inaan ka qodobka ugu horreeya ka wada hadli doono wuxuu dhaqanaya qodobka la yiraahdo JPP oo micnihiisu yahay Joint Police Program oo ah iskaashiga dhaqaale ee booliska qodobka labaad oo ku xiga waxa weeye barnaamijka la yiraahdo BASIS oo isagana lagu taageeraya ama lagu xusayo amniga wadankooda qodobka saddexaad waxa weeyaan arrinta la yiraahdo xasilinta maadaama wadankii la xoreeyey oo meelo badan laga xoreeyey ciidankii laga xoreeyey dadkii laga soo horjeedo shabaabka ah waxaa suurtagal ah inaan ka hadalno wadamo meelihii la xoreeyey xasilinta si loo ilaaliyo ugu dambeyn cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag wasiirka amniga dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan uu muhiim u yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada
isla markaana sanadkan loo doortay in dowlad goboleedka galmudug ay marti geliso waxaan idin ku soo dhaweynaynaa shirka wadashiga horumarinta amniga ee sanadka sanadlaha ah ee aan muxuu ahaa u dooranay in lagu qabto magaalada xido galmudug ee dhuusamareeb shirkii ugu dambeeyey mudan madaxweyne mudan ayaal ee kan ka horreeyey wuxuu ka qabsoomay magaalada kismaayo intii u dhexeysay 7-9 bishii maarj 2023 waxaana lagu ballamay in shirka ku xiga lagu qaban doono magaalada dhuusamareeb ee dowlad goboleedka galmudug waxaan idin xasuusinayaa haddii ilaahay ka dhigo shirkan markuu noo xirmo mudan madaxweyne intaan la kala tegin haddana waa in la badlo meesha lagu qaban doono shirkan dowlad goboleedka lagu qaban doono midday noqonaysa haddana waa in laisku raaco oo waa sida kubadda cagta marka koob markii la qaado sanadkan koob meel hebla lagu qabanayaa sanadka soo socda xagga lagu qabtaan dhijiro kale weyo haatan dhuusamareeb marka lagu qabto waxaan rabnaa haddana meeshaan inaan ku go'aamino meesha labaad ee lagu qaban doono muxuu ahaa shirka ku xiga shirkan cabdifitaax yuusuf beereed warbaahinta shabeelle dhuusamareeb ashidanti gaarigan ayaa cimrigeyga ila qaybsaday ciladiisuna way igu soo noqotaa allay ilaha aan makaanig wacdo haddii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waaya firi olyada gaariga ee shalan ku shubay olya maba ku jirtee olyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil olya aan ahayn gaarigaagaa ku shubay